هل كني وورقبة تي في قد بدأت كدا وان دونتان ورك يجنا وح كم ذا بش عير ادكته مجلة عاصمة دواه دولة جبلة كجل مدوج لسم الرب وحسيتوا سكول ما يكون يشين جله جدها مجلة سيد دفاعين مدحونا هدولة جبلة كجل مدوج أحمد عبد كاري قرقر وضيع شدقا كسر كيشة يسياسيين تبش عير أيان الشيء إن أحمد قرقر أي مال يمرقبكو بكوجر بيستاجي isla markaana aysa doonayn in xubno ka socda villa soomaaliya si gaara saaxiibbada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo beesha cayr dhibaato walba u geystay ay ka taliyaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad gobolleedka galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed qoorqoor ayeena ku sheegeen in si weyn uig uga wanaagsan yahay gudaha beesha marka la fiiriyo mas-uuliyiinuu ka mid yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud beesha cayr ayaana si cad u difaacaysaa madaxweyne qoorqoor oo ku sugan magaalada ay deggan yihiin ee dhuusamareeb tan oo dhibaato ku noqonaysa villa soomaaliya jenaraal dowaa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu diiday inuu wareejiyo hubka dowladda isla markaana uu u gacangeliyo beelo kala duwan genaraalka ayaa wasaaradda gaashaandhiggu waxay duldhigtay amar ah in hub gacanta dowladda ku jira loo gacangeliyo maleeshiyaad kala duwan oo ku sugan goobaha ay dagaaladu ka socdaan generaal odowa ayaana sheegay hubka dowladda isaga lagu aaminay marnabo inuusan u gacangelin doonin xubnaha kala duwan ee beelaha taas bedelkeedna waxa uu dalbaday in ciidamada dowladda federaalk soomaaliya looga dambeeyo dagaalka islamarkaana iyagu ay hogaamiyaan khilaafka ka dhex dilaacay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihe generaal odowa ayaan idiin soo gudbin doonaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyana waxaa aada loo hadalhayaa qaraxyo kala duwan oo la soo geliyey gudaha magaalada caasimadda saldhigyada gobolka banaadir iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee saldhigyada ciidamada milateriga iyo kuwa tababarada lagu siiyo ayaa si weyn isha loogu hayaa iyadoo laga cabsi qabo qaraxyo inay ka dhacaan qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta saraakiisha iyo waxgaradka beesha cayr waxay u muuqdaan markan in si weyn ay u kala fogaadeen iyaga iyo villa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana dhabarjabkii ugu horeeyey kala kulmaya dowlad goboleedyada galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed soomaaliya qoorqoor waxaa u muuqdaa in dagaal siyaasadeed toosa uu la <laughs> ciyaaray madaxweyne xasan sheekh maxamuud isla markaana hadda guushii uu u baahnaa uu ka gaaray dhanka madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa danaynayay inuu gacanta ku dhigo dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya balse labada dowlad goboleedba waxay u muqdaan hogaamiyaashodu inay la soo baxeen khidad dagaal oo iyomid siyaasadeed oo la mida tii nabad iyo nolol ama ay ka barteen xukuumaddii nabad iyonolol qoorqoor waxaa hadda uu gacanta ku dhigay guud ahaanba beesha cayr iyadoo beesha degta magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ay si cad u sheegtay in ay taageerayso madaxweynaha dowlad goboleedkaas أحمد عبد كاري قرقر تنوحي وحي كدي جنتهاي إن عيدا والبو دولة فدر على الكسومال يأي كدي كيسوم قال هذا أي سن بكتر كتر يدونين مدحوينها دولة قبلية كجل مدوك ما دام الجودة أي ستو وسأطع بعسن تهاي هو جامية هدولة كاس قرقر بيش عيب وحي دور كان إن لجو قد يسيا دولة فدر مدحوين حسن شق محمود يحكم مدر رئيس الوزراء حمزة عبد برنا حل أي كقاضان سكداي أي سن وحب أم إسلام كان إيجا حلال كي أي أي بك حيوبين بيش السلبان أي أم قت جود هام بإنا قادة نيسو حلال ككل الدوين الدولة دفتر على الكسومالية بيش عيرة كل هين بيش السلبان أي أنا إيدو عبد الرحمن دواء يا بشير بخارى يقدر لك التاجين هين مدحوين حسن شق محمود وحيسك كقاتين ودوم يكو حجين كأمن جاي سياسة ما ملك كبنادر يسدو كلت ليها بوليس كا قيبت الجبر كبنادر تاسو وتشجع حكون نقطة بيش عير بيشا ayaana kulamadoodii ugu dambeeyey ay yeesheen waxay si toosa isugu raaceen inay garib istaagaan madaxweyne qoorqoor villas somaaliya culays ayay ka wajahaysaa hadda beeshaas waxaana laga yaabaa inay qaadaan tillaabooyin lagu raaligelinayo odayaasha iyo saraakiisha beesha bayash, bayash, cayr xubnaha ugu waaweyn beesha oo u hogaaminayo in dhacde waxay sheegeen inaysan aqbali doonin raalligelin walba oo kaga timaado dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana waxay sheegeen dagaalka lala galay in iyaguna dhankooda ay ka galayaan ayaa hadda waxa uu seexanayaa magaalada dhuusamareeb oo wax culayse uusan ka wajahayn isla markaana beesha deggan magaaladaas ay si weyn isaga u taabacsan tahay taas oo ka dhigan dhabarjabkii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda ee maalmahan soo gaara madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka quustay dhankaas iyo dowlad gobolleedka koonfur galbeed soomaaliya iskudayo kala duwan oo dowladda federaalk soomaaliya ay samaynaysay isla markaana ay doonaysay in ay ku soo dhoweysato dhinacyada siyaasiyiinta koonfur galbeed ee ka soo horjeeda lafta gareen ayaa u suurogeli weyday kadib markii lafta gareen xubnahaas uu si toosa uga dhigay kuwo ka caaggan inay lugta saaraan dowlad gobolleedka koonfur galbeed guddoomiya sheekh aadan madoobe uu arkay in dowladda federaalk soomaaliya wax tillaaba aysan ka qaadi karin lafta gareen isla markaana uu bannaystay wax walba oo la xidhiidha masiirka koonfur galbeed waxa uu hadda dalbaday in dib uu heshiisiin la sameeyo waxuuna muqdisho kaga dhowaaqay in shir weyn ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya shirkaasna uu noqonayo mid gebiy ahaanba iyagu ay ku heshiiyaan waxaana taas ay ka dhigan tahay in si cad ay isugu afgaranayaan sida ugu macquulsan ee loo qaban lahaa doorashada waqhtigeeda iyo sidoo kale inay isku afkartaan qaabka loo qabanayo iyadoo dowlada federaalk soomaaliya aysan wax saameyna ku yeelan madaxweyne xasan shekh maxamuud ayaana hadda waxauu ka quustay banaankana ka taagan yahay dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed soomaalia genraal oa yuusuf raage taliyaha ciidanka xoogga dalka waxauu si toosa uga diiday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk soomaaliya in uu hubka dowladda u gacangeliyay qaar kamida beelaha wasiirka gaashaandhiga madaxaana furan ayaa si weyn waxauu danaynayay in hubka dowladda loo gacangeliyo qaar e e ka mid a beelaha si gaar ah waxauu danaynayay in loo gacangeliyo beesha uu ka soo jeedo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee sida weyn uga diriiraysaa deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya si gaar ah jifada uu ka soo jeedo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee degta dowlad goboleedka galmudug ayuu doonayay in loo gacangeliyo hub si ay u bilaabaan dagaalka dhan al-shabaab balse genaraal odowa yuusuf raage waxa uu si cad u sheegay in hubka dowladda aan loogu dhiibin inuu beelaha u gacangeliyo islamarkaana haddiiba ay dhacdo in beel hubka dowladda loo gacangeliyo muhiim ay tahay in guud ahaanba beelaha laga simo taasoo dowladda federaalk soomaaliya ay diidday jenaraal odawaa yuusuf raagan ah waxa uu sheegay beel gaar ah inaan loo gacangelinayn hubka dowladda soomaaliya islamarkaana haddii al-shabaab lagola dirirayo loo baahan yahay cidda ugu horraysa hub loo gacangeliyo inay noqoto beesha degta gobolka hiiraan ae xawaadle او اضيال وحقرد سياسيين سراكيل هواين يدل اللي يرابو قال كال الشباب ستوسا او قيب قادن ايام قدها مقدشنا وحاسي وين لوغ عبسي قبا ان قاديد قرحيا لوغو سو بيحي اي كتران قدها مقالة عاسمة دا, دا. وحا هاد دارين عياد سردون كو اي فرتكو في قيان ميلا مهيما او كاترسان مقدشو سيقارا سلق يدك لدوان بوليس كا اي قبل كبنا در سلق يد ملتاريق اي دولة فدرالك سوماليا اي قبل كا يسيدو كلا ميلا ها عيد مدى دولة دا سوماليا دق <applause> موين مهم كا هودن وابري ايو ورد ايقلي انت بدن ايشا لغو هايو ودى چيرنا ورار كا قار وحي شيقة يان ان لغا عب سيقبو ان سيدانو اي كدعان لا ما هم كدولة فدرال كا سوماليا ايا لدال بدى هيغن سرا اينا يقلان سا او غفة عاسى عوليسيد امني اي كتيرا عاسي مدع ورقبت تيفينا وانتان